aad baan idiin salaamayaa daawadayaal meel walba oo aad daafaha adduunyada ka joogtiin. Waxaan hawada idin kaleeyahay maalin iyo habeen, hadba xilliga idiin tahay ha idiin wacnaado oo ha idiin wanaagsanaado. Halkaad nagala socotaan waa janaalkeenna King MD Official. Waxaan muddooyinkan dabcan aan idiin soo gudbinaynay muuqaalo taxane ahaa oo ku saabsanaa imisa lacag ah ayay YouTube-ka ka helaan, dabcan oo aan ku soo qaadanaynay YouTube-leyda Soomaalida kuwooda ugu caansan. Haddaba shalayto muuqaal aan soo gelinay YouTube-keennan oo aan kaga hadlaynay gabadha lagu magacaabo Queen Hafsa. Waxaan aad idin kaga mahadcelinayaa sida muuqaalkaasi aad like u siiseen. Muuqaal walba aan soo geliyana insha Allah waa idinka filayaa inaad like badan siisaan muuqaalka, si anigana aan u soo badiyo muuqaalada aan idinla wadaagayo. Haddaba maanta, sida ciwaanka aad u jeedaan, muuqaalkeenna waxa uu ku saabsan yahay isla ciwaankii shalay oo ahaa imisa lacag ay YouTube-ka ka sameeyaan. Waxaana maanta ku soo qaadanaynaa gabadha kale ee lagu magacaabo Natasha Abdi, oo ah mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan TikTok-ga iyo weliba aaladda tan hadda aad iga daawanayso ee YouTube-ka. Haddaba muuqaalkan gudihiisa waxa aad maanta ku ogaan doontaa imisa lacag ah ayay Natasha Abdi ka sameysaa YouTube-ka maalin, bishii, iyo weliba sanadkii ayaad ogaan doontaa insha Allah, haddii Allaha awoodda leh uu inoo saamaxo. Fadlan waxaa kaa codsan lahaa in muuqaalka aad daawato min bilow ilaa dhammaad, si wax walba oo ku saabsan Natasha Abdi aad u ogaatid. Intaana bilaabinse muuqaalka, waxaan sida caadada ahayd daawadayaal idinkaga codsan lahaa in muuqaalkani aad like dhahdaan si dad badan ay u daawadaan. Haddii like aad dhahdo, waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalkani uu faafo oo dad badani ay daawadaan. Kuna soo dhawaada videogeen maanta oo ku saabsan Natasha Abdi, imisa lacag ah ayay YouTube-ka ka heshaa? Wayahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan ayaan hawada idinka leeyahay meel walba oo daafaha adduunyada aad ka joogtiin iyo si walba oo aad ii daawanaysaan. Waxaan filayaa in muuqaalka aad like dhahday si aan u guda galno oo muuqaalkeena aan u bilaabano. Wayahay daawadayaal, haddaba dabcan muuqaalkeena maanta waxa aan ku soo qaadanaynaa gabadha lagu magacaabo Natasha Abdi, oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ee isticmaala social media-ha, imisa lacag ah ayay YouTube-ka ka heshaa? Dabcan Natasha Abdi dhowaan ayay Facebook-ga dhowaan ayay YouTube-ka dabcan soo gashay, oo YouTube-ka in muddo ah ayay hadda wadaa oo ay kusoo gudbinaysaa muuqaalo. Dabcan ma ahan qof oo YouTube-ka in muddo ah waqti gelisay ama sanado badan waqti gelinaysay. Haddana haddii aan kusoo gudbiyo lacagaha YouTube-ka ka hesho, waxa ay dabcan kugu noqonaysaa wax ama kaag ama mucjiso ah, sababtoo ah waqtiga kooban ee Natasha Abdi YouTube-ka isticmaalayso iyo weliba lacagaha waalida ah ay ka sameynayso waa wax caqliga bini'aadamka uu diidayo. Adiga daawanaya muuqaalkana caqligaaga uu dhihi doono maya, that's impossible ayaa dhihi doontaa, waan hubaa. Waayahay daawadayaal, muuqaalada noocaani ah oo ku saabsan imisa lacag ay YouTube-ka ka sameeyaan, dad badan ayaa xiiseeya, dad badanina dabcan ma xiiseeyaan. Adiga muuqaalkani daawanaya, waxaan jeclaan lahaa inaan ogaado dabcan inaad tahay dadka xiiseeyo iyo inaad tahay dadka aan xiiseyn. Ayaan jeclaan lahaa inaan ogaado commentigana aad igu soo gudbiso, hadba tiimka aad tahay, dadka xiiseeya muuqaalada caynkaani ah iyo weliba dadka aan xiiseyn muuqaalada caynkaani ah. Dad badan waay dabcan way iska jecel yihiin oo dad badan ay soo gudbiyaan oo qof hebel kasoo hadal ayay dhahaan. Dad kalena muuqaalka waa iska daawadaan, waxna dabcan soo ma gudbiyaan oo qof hebel muuqaalka soo sameeya ma dhahaan.
وحي لسوق لينا طبعا واسك داودان si kastana dabcan waan idinkaga mahadcelinayaa ama muuqaalada ceenkaani ah jeclaw ama ha jeclaan laakiin aad baan kaaga mahadcelinayaa daawashadaada iyo weliba sida wacan oo muuqaaladani aa like u siinaysaan. Muuqaalka shalayto aan soo geliyay youtubekayga ee ku saabsanaa gabadha lagu magacaabo Queen Hafsa, dad badan ayaa u istaagay oo like badan siiyey muuqaalkaas. Waxaana jeclaan lahaa inaan uga mahadceliyo sida muuqaalkaasi aad like u siiseen. Afwan, haddaba muuqaalada ceenkaani ah waxaan uga hadlaa qof walba oo youtubeka isticmaala oo Soomaali ah ayaan uga hadlaa. Dad kaloo ajnabi ah ama ajaanib ahna dabcan waxaan filayaa hal qof keliya inaan kasoo hadlay. Haddii dabcan ayagana aad jeceshahaan insha allah waan idiin soo gudbin doonaa ajaanibta lacagaha ay ka sameeyaan oo weliba ka badan lacagaha Soomaalida ay ka sameyso youtubeka, maadaama dadkaasi ay wadamada kale ee laga daawanaya iyo kuwa Soomaalida laga daawanaya ay kala duwan yihiin waayahay. Muuqaaladan laakiin waxaan inta badan aan uga hadlaa bulshada Soomaaliyeed kooda ugu caansan ee youtubeka ay isticmaala. Sidaa shalayta idiin sheegay, waxaad ka helaysaan gudaha youtubekayga dadka aan kasoo hadlay ama muuqaalada ceenkaani ah aan kasoo sameeyey si aad u soo ogaato lacagaha waalida ah ee dadkaasi ay youtubeka ka helaan. Gudaha channelkayga ayaad ka heli doontaan insha allah. Waayahay, waxaan iminka aan idiin soo gudbinayaa ama aan gudagelayaa mowduuceenii maanta oo aan ku jejeexayno gabadha lagu magacaabo Natasha Cabdi oo ah mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ee isticmaala youtubeka. Waayahay, sidii shalayto aan idiin sheegay, dadka cusub waxaan jeclaan lahaa inaan ku celiyo maadaama dadkii shalay daawaday dadkan maanta daawanaya laga yaabo inay kala duwan yihiin. Haddaba shalayto, waxaan idiin sheegay in aysan macquulgal ii ahayn inaan halkan shaashadda idinkaga soo bandhigo oo aad ila daawataan lacagaha ay sameeyaan oo si life aan idiin tuso, maadaama youtubeka waxyaabo badan laga bedelay. Taasi macquulgal iima noqonayso oo badqabka youtubekayga dabcan uma fiicna inaan qof lacag uu ka sameeyo youtubeka tiida ma aan qof kale lacag uu ka sameeyo inaan halkan idinkaga soo bandhigo si life ah youtubeka iima ogolaanayo. Sidaas awgeed waxaan jeclahay bal inaan aniga idiin soo gudbiyo, waxaana kasoo xigtaa xogaha nuucaani ah mid ka mid a websaydyada loogu dabcan ama loogu kalsoonida badan yahay ee laga soo xigto xogaha ceenkaani ah. Waayahay, websaytkaasina dabcan hadda ayaan gelayaa oo shaashadda ayaan hadda iminka ka gelayaa. Waxaana maanta muuqaalkeena aan kusoo qaadanaynaa sida ciwaanka aad uga jeedaanba gabadha lagu magacaabo Natasha Cabdi oo dabcan muuqaalkeena maanta aan iyada kusoo qaadanayno. Waayahay, iminka shaashadda ayaan soo kicinayaa si bal aan xogta aan kasoo helo aan idiinla wadaago. Waayahay, hadda waxaan soo gelayaa websaytka ayaan soo gelayaa. Okay, websaytka ayaan hadda soo galay. Dabcan sidaan idiin sheegay, iima ogolaanayo youtubeka inaan dabcan halkan idinkugu soo bandhigo si life ah. Haddii aniga lacagaha aan ka sameynayo youtubeka aan idiin soo bandhigayo dabcan ligama diidayo oo wax caadi ah, laakiin haddii qof kale lacaga uu sameeyo aan soo bandhigayo taasi liima ogolaanayo. Sidaas awgeed waayahay, hadda websaytka ayaan gelayaa. Waxaan halkan gelinayaa websaytka magaciisa oo lagu magacaabo Social Blade ayaa lagu magacaaba. Websaytka ayaan iminka gudaha usoo galay. Waayahay, meeshan waxaa lagu leeyahay waxaad gelisaa magaca qofka aad doonayso inaad ogaato lacagaha youtubeka uu ka sameeyo, geli aa lagu leeyahay. Waayahay, waxaan gelinayaa magaca gabadhan youtubeka ay kusoo gasho. Qof walba magaca uu youtubeka kusoo galo ayaa halkan gelinaynaa si aan u ogaano lacagaha youtubeka uu ka helo. Haye, waxaan gelinaynaa Natasha Cabdi. Waayahay, Natasha Cabdi ayaan geliyey, saaj ayaan leeyahay. Xoogaa qadkayga ayaa culus.
وای های حد این او ایسا بحی کدیب این وسایت کجده این اصول جلنی این سید عدد ایه با وحکسینه یا لبا عوانا یوکسینه یا و دبعا عوانا بدن وحکسینه لکن لبا عوانا یا او مهم سن و مقال که نه انت بدن وحکسیا و انکسو قاضنا این عوان که کواد وحی های استیمیتید این مانثلی آنیس و این لعجها بل بشي العلس أهان وقف كي هيلو والعجها بشي مانثلي طبعا وبل سيلاد والأكتين بلوي بشي العجها أو هيلو واي هاي هوستي ده أيو كوسينا يا العجها بيزجا إلا العجها وقبضن وقف كاسي كهلو يوتيوب كا هذا بقى ماشى محو يوتيوب سيا لبو شن وأهلو بقول يو لباتن إيشن USD العكسو بلابطة إلا إيو 1000.1K أيو إسينيا والعك دبعان لو بقول لباتن إيشن USD أو United States Dollar وابدا تقانان USD إلا إيو 1.1 USD أو كون إيو بقول إيو وكن يبقل USD أو دولار أي كسم يسابيشي وهيك بل إماجن أديك قف يوتيوب كوكو عصب أو أنا هين قف مدبضا أسوه هالجمعي كان السمينة يا لعجها سي كن أما كبضا كسمينة يا بل قياس ما أنت ويسوك عادي وحد وانت أي مقالة أي فيديو نوع الدون ها هذا أي يوتيوب كسو جلنسا عندنا مرة هسه ما هو سو جلسي صوبتي وسو جلسي عندنا مرة هسه سيدو كلا عندنا مرة هسه ما ها ما أنت مقال ودوب ويسي ما ها يوتيوب كمقال وسو جلويس عندنا مرة هسه قفنا وما شقيسه أي ده نفس الدي ده أي وش قيستا هذا بقى سيداس أي يوتيوب كوفي عن هاي و طبعا عندنا وما شقيني سيد نفس الدي ده أياد وشقي سنة ساب إن قفل بقى يوتيوب له أما قفل بقى حد كدي يوتيوب كوها من إياه إن وحن كلا تلين لها إن ماشاني أعد كهلي دون تردقى علي أعد ومدح بنان تهي واحد دون تنعد كو سمي سنة سو وحوال بقى أعد وباهن تهينا إدبعا أعد سو جلني سو يوتيوب كان إن أديغانا أعد نمبر وان تهي وحوال بقى أديغ أيا بوسس كوا فانت إن سيداس أوجيد وحن كلا تلين لها إن يوتيوب جنال سمي ستو een si aad lacag badan uga sameeso oo wiliiba lacagtan hadda idin sheegayo ka badan ayaa laga yaaba inaad ka sameysato wiliibana magac ayaad ka heleysa ama magac ayaad ka sameeyneysa lacagta ka soo koow YouTube-ka een waayahay een taasi waxay ahayd lacagaha een bishii ay hesho gabadha lagu magacaabo Natasha Abdi waa 225 ilaa iyo 1.1k ayay een bishii kaysha YouTube-ka hadaba een sidoo kale wuxuu ku siinayaa website-kani option ayuu ku siinayaa kale option kale ayuu ku siinayaa oo ah een inaad ogaato sanadkii inta lacag ah qofkaasi uu YouTube-ka ka helo qof walba oo aad jeceshahay inaad ogaato ayuu option-kaas ku siinayaa een hadaba hadaan hoos u socdo wuxuu i siinayaa option kale oo ah inaan ogaado sanadkii een inta lacag ah uu qofkaasi YouTube ka sameeyo een hadaba ciwaan kale ayuu ku siinayaa oo ah estimated yearly earnings oo ah een lacagaha celcelis ahaan qofka uu sanadkii shaqeesto ama uu ka helo YouTube ka een waayahay een estimated yearly earnings een waxa ciwaanka hostiisa uu ku siinayaa lacagta qofkii uu ka helo een celcelis ahaan sanadkii ayuu ku siinayaa hadaba lacagta uu celcelis ahaan sanadkii ka helo een waxa ay tahay ama basic waxa uu ah een basic waxa uu ah 2.7k ayaa uu ah waa 2.7k USD ayaa uu ah een basic lacagtaas ayaa uu ah ilaa iyo een advanced ko ah 10k ayuu qofkaasi ama Natasha Abdi weeyaan een ay ka heshaa YouTube ka waa 2.7k kasoo bilaabato ilaa iyo een een 10,000 lacag ah ayay YouTube ka sanadkiina een ka heshaa bal imagine een lacag intaas leeg
oo sanadkii aad ka shaqaysanayso muuqaal aad adiga soo dhigtay. Dabcan waa wax aqligaaga ka weynaan doono sida muuqaalka aan bilowgiisa inuu kugu soo sheegay. Si kastaba daawadayaal, aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Haddii muuqaalkani ilaa inta aad daawanaysay, waxaan jeclaan lahaa bal inaad qaybta hoose ee commentiga aad igula wadaagto wadanka muuqaalkan aad ka daawanayso. Intaas ayaana muuqaalkaygii dabcan maanta idinkugu soo gudbinayay. Waan filayaa in muuqaalkani aad waxyaabo badani ku ogaatay oo xaqiiqa ah, oo aan kasoo xigtay website caan ah oo soo gudbiya xogaha YouTubers-ka dunida daafaheeda ku kala nool. Waayahay muuqaalkan sidii kii shalay oo kale ayaan idinka filayaa inaad like badan u sii doontaan insha Allah, saaxiibadiinana aad la sii wadaagi doontaan. Tan intaan dib u kulmi doono video ama muuqaalkan ka xiisa badan, waxaan daawadayaasheena qiimaha lahow aan idinkaga tegayaa. Sidaas iyo amaano Allah, ha mogaan inaad commentiga igula wadaagto qofka xiga ee aad jeclaan lahayd inaan kasoo sameeyo muuqaal noocaani ah. Sidoo kale wax walba oo aad videogan ka dhexeshay, waxaan jeclaa inaad commentiga igula soo wadaagto. Sidaas iyo amaano Allah.